مجلد كيسمايو waxaa lagu qabtay kulan ay bulshada su'aalo ku waydiinayeen gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Ahmed wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa mid diirada lagu saaray sidii dadweynaha su'aalo la xiriira hawlaha garsoorka ay u waydiin lahaayeen hoggaanka garsoorka dalka isla markaana uu la wadaagi lahaayeen talooyin ku saabsan sida loo horumarin karo isla markaana loo dabooli karo baahiyaha lagama maarmaanka ah ee looga baahan yahay deegaanada dowlad goboleedka Jubaland in waxaan ogeyn walaashayna dul Allah uu naxariisto in yani dadka ka dhacay magaalada Muqdisho maxay ahayto sifan yani loo dilay kiiska walaashayna wuxuu ku soo dhamaaday heer maxkamad Siid Cali waa xukunku ku dhacay ilaa ay haddana ma heyno wax cad oo maxay ahayto ama toogsha ah ama hadal kale lagu hayo maxay tahay sababta maadaama xukunku u dhacay Siid Cali loo dilay la yahay su'aashu waxay tahay sidee lagu heli karaa garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan ciidada fulinta ee dalka ma garsoorayaasha aan dooranayno iyo maxkamadaha guddoomiyaasha aan dooranayno ayaa fiirinaayo xoog saarna mise waxaan xoog saarna madaxda dowladda ee hay'adaha fulintu inay madax bannaan garsoorka oo aysan pressure saarin xukunada dhacay su'aasha labaad xeer ilaaliye Suleiman waxaan kaga mahadcelinaynaa dadaalka badan ee xeer ilaalintu ay ka wado aruurinta dambiyada iyo inay inta badan dacwooyinka soo gutaankooda haddii ay tahay mid military iyo haddii ay tahay mid madaniba waxaa culays badan ay ka jiraan arrimaha qofka marka la qabto oo xeer ilaalintu ay soo dacweyso xabsiga la geynaayo iyo muddada lagu haynaayo muddada rumaanka waxaa dhacday in nabad sugid qof iska qaadato ama jilcow ama gobollada meel ka mid ah ama meel kasta la iska hayo in muddo ah iyadoo waqtigii 24-kii saac oo maxkamadda la geyn lahaa aysan dhicin qof siyaasi ah qof musaaxirtay oo kale qof shacab oo qof kale isku dhacaan mid oo xirtay mid hay'ad gaar oo dowladeed ay xirtay arrimahaas marka dadaal badan baa la geliyaa war maxkamaddu inay rumaan ay raaciso oo muddo ku hayn ah laakiin waxaa dhacda in arrimahaas weli sidii loogu talagalay aysan ahayn oo dad badan ay isaga xirayeen xabsi aan la garanayn arrinta xeer ilaalintu talaabo noocee ayay ka qaadi doontaa si dadka Soomaalida ay ugu qanacaan cadaalad aad u wanaagsan gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa dadweynaha si qoto dheer leh waxa uu sharaxaad uga bixiyay heerka uu maanta marayo garsoorka dalka ilaalinta hay'adaha dowladda iyo dadka isla markaana waa hay'adda dambi ogeysta sida dhammaantiin iyo maxkamadda iyadu ah cidda u xaqsoonta ama u garsoonta dhinacyada muranku ka dhex ooriyahay amaa ma qotodaka oo inta badan u dhexeeya qof ama qof ofyaal ee isanayaa iyo qaranka oo wakiilka uu mitamayo xeerabyaha guud ama dhinacyada madaniga ee kuwa kuyay laftooda ka dhexoon yahay oo noqon kara shaksiyad caaliga qasas ama qasas iyo xadfi dowliga iyo ugu dambayn Polisana se ha mudado para tratar de sobrar em Bartanque. Olha, que é tudo um dia para levar o sobrado para ser arado e ser da outra outra, o que também não é assim que você é uma pessoa rapaziada. Mas que eu sou a cara da capa. Não é a cara da minha, o processo é uma pessoa. Uau, fala a cara. Mas não é a cara da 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 waxaa loo soo maray iyo dhaqankeedii iyo habka cadaaladda soo jeedinta iyo khilaafaadka la xalisay jirtay kuna hor intaan ku meesho imaan iyo muddadii ku meesha oo la soo yeeyay hanaan cadaaladeed ama garsoor oo lagu xabsado ama lagu galo naqo dhinacyada dhexdooda murmada ku ooriyay waa ugu garan karno waxaa taabo oo kala duwan oo dalka Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed ba ku isku yimid waxa la yiraahdo qaybo dalal kala duwan qayb ku isku yimid qayb dalal ku yimid qayb Faransiis ku yimid qayb dalal kala ku kala hadda oo walba nidaamkiisa sharci ah oo soo baxa ayuu ku soo riday qaybtaas gaarka Soomaaliya ka muuqda waxa soo dhimid iyadoo wareeda si kala duwan wada taa taas ma ka soo raasnaan dumin dalka qaab noocaas iyo qabaarintaas aan u shaqeynay haddana dumarka qaybta soo maray waa garanaysaa oo markii ciidanku dalka la wareegay
حسن يوسف محمد شفديري راضيها هي تلفزيون كدولة جوبلان كسماء.